مناسبات بلادنا كل مسي مدح دقمات كي وحجرات كقبل كتوك ديرو كدعدي هوتيل شابرع مقالة برعو أيا تاجر مقل لوجو موجي ماريها عصبة وكالة بيها برعو سكري عبد الرحمن محمود لمومبي يجون سيد وكلا ومهن نقي وزير كهر مرين تبيها سومالي لان علي مريحان أو حل كاسي ومجعابي يجون سيد وكلا نكود ارادي ويا رجن مدى وكالة بيها ولي يهي ماريها عصبة وكالة بيها برعو إسلام مركان بوجادي ماريه هري وكالة بيها برعو عبد الحكيم محمد محمود أي واحد هذا الذي ديك مدها مريها عصوب ذكريا عبد الرحمن محمود إنه قد عينا حلك إني لهي سبحانه وتعالى أفضى ذيو وكو أسطره إذا كاش غدا حقه سك صوفا تي المدد اللي يركس وشري مهنا ديو كاش غينا يي تبعنا ما أنت إسقي مريها كنقضي رنتي وحياها اللو بحين خبرة النوع عصو كلا قفك مركولية إلا كفايد يستو وزير كصوف مجعابنا سجن وهم بليرينا علي محمد حسن علي مريحان وسنة دولة كل ما علمها إن قفلوا إجوا إن كي هرنا سجن وهم بليرينا وهم لنا جزاك الله خير وحي أضغبتي وحونا سنبت كسو غبتي هذه جنا مال كسي ونكسن يا نور رجالنا ماريها الصب تكريه عبد الرحمن للمبي وارنبر عادي عادي عاد لوجا كرنا يو aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xilka loo igmaday waa ku garab taagan oo waa la shaqeynaynaa muddoonana waa loo soo gartay waxaan hubaa hadii Ilaahay ka dhigo ideology cusub iyo hal abuur cusub inuu ku soo kordhin doono wakaaladda biyaha insha Allah ta'ala maareeyihii hore Cabdi Xakiin isagana Ilaahay waxaan uga barayaa in Ilaahay uu halkan laga waxa weeyaan bedelay midka waxan ilaahay inuu iyo meelka waxan ilaahay inuu geeyo waxaan leenahay maareeyaha cusub halka Allah ku astiro waa nin waayo aragu leh shaqada maareeyaha horena si wanaagsan u soo shaqeeyay oo shaqeynayay isagana waa sagootiyeena maareeyihii hore ee wakaaladda burco waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayna waxqabadkii uu qabtay nin waxqabadku sidoo booha maareeyaha cusub waa ninku waa araga shaqada kuna haboon runtii wuxuu ogyahay baahi kasta oo meesha taala oo wakaaladiisa ah nin qariib ku amaaha isagana waa soo dhaweynaynaa waa ugu ducaynaynaa xilka loo igmaday Ilaahay inuu ku astaro maamulaha cusub ee biyaha Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu fududeeyo shaqada loo igmaday waqti adag oo abaar baa imi kala gu jira dadku biyo wada doonayo gobolku abaar yahay ilaahay u fududeeyo insha Allah bil milaah kariim maareeyaha cusub ee la magacaabay isaga khibrad iyo waaya aragnimo iyo wax qabad isugu filan shaqo maanta ku cusub oo meesha taalaana ma jirto waxaan aaminsanahay aqoontayda waqtigii ku haboonaa waqtigii ku wanaagsanaa waqti uu khibrad u leeyahay in loo magacaabay taa waxaan leenahay xilka loo magacaabayna ilaahay waxaan ku baryaynaa in ilaahay u asturo maareeyaha cusub iyadoo ay noqon u leenahay in badana uu soo saaburay oo soo shaqeeyay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay ku asturo oo shaqada iyo xilka loo dhiibay ee weyna gobolka dhana in Ilaahay uu saxiro oo ku asturo oo uu u barakeeyo shaqada iyo tacabka waxa xaqiiqatan aan ka marag furaya sida odayaasha horeba sheegeen labada nin ee isbedelay laba nin oo qiimo leh inay yihiin maraya cusubnin agasparti oo meel hoose ka soo bilaabay shaqada uu yahay wax weynaa inuu ka filayno waana u duceynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo xilka maareeyo hore tagay isagana nin shaqada ku wanaagsan buu ahaa wixii uu soo qabtay waa uga mahadcelinayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda macallinta iyo biyaha garashada xeelheerida ah ee uu sameeyay ee Sakariya Cabdiraxmaan oo anigu aan aqoon badan u leeyahay runtiina muddo dheer ka soo shaqeynayay wakaaladda biyaha ka soo bilaabay biyagelin ilaa iyo uu soo gaaray maareeyaha ku xigeen iyo maanta loo soo magacaabay maareeyihii waa arrin ku dayasho mudan oo runtii taariikhda u geli doonta haddii qofkana loo soo magacaabo wixii uu experience u leeyahay ee aqoon u leeyahay oo ay qiimeynta ay sameynayaan wasiirada dawladdu ay noqoto maanta ayaa aqoon iyo experience u leh oo hagi kara runtii waa wax lagu farxaa aad iyo aad baan arrintaa u soo dhaweynaynaa waxaan halkan soo dhaweynayaa Sakariye maraya cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha burco runtii Sakariye
nolosha halkii ugu wacnayd in qofka bilaadinka xilalka ka soo bilaabay waxaan leeyahay Allah xilkaha kugu asturo waxaan baliyeyno soo dhaweyno una ballan qaadno inaynu la shaqaynayno areeyaha cusub Sakariya Cabdiraxmaan Lumbe waynu u ducaynaynaa labada inanba waxaa jirta in ay aad u yar yihiin biyuhu gobolka Tagdheer gaar ahaan xagga Hawdka runtiina ay aad muhiim u tahay in la diyaar garoobo mas'uulkan cusub ee maanta xilkan biyaha loo xil saarayna in uu u guntado inuu hawsha aad uga qayb galo Xamed Siciid Gaxnuug Telefishinka Badacas Burco